أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر لوادا ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا واد دورنمي أربعة خطبة حساسية أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية الرئيس الوزارة حي قارسين تم محمد حسين روبلي ومدى صوماليد وهم بليي قوشي لغا قاري بدا سيدة وكلا لابد تيم أيا كلا نقدين فرماجي تيم كيسا وحي كدبال ديجين في الصوماليا halka raisul wasaare maxamed xuseen roobil iyo tiimkiisa gibi ahaanba ay cambirteen barxadda weyn ee xafiiska raisul wasaaraha ku taala isla markaasina dad aad u fara badan ayaa ka qayb galay raisul wasaaraha xukuumadda xigaarsiinta maxamed xuseen roobil ayaa yiri waxa ugu hambalyeynaya shacabka soomaaliyeed guusha ay u soo hoyeen qareenadeena qarankeena ku metelay dacwada badda soomaaliya waxa uuna u mahad celiyay cid kasta oo gacan ka geysatay guushii na soo gaartay raisul wasaare maxamed xuseen roobil iyo tiimkiisa ayaa barxadda shalay ku fiirsanayay markii go'aanka ay gaaraysay maxkamadda ICJ si kastaba ha ahaatee farmaajihi tiimkiisa waxa ay isku soo xireen filla soomaaliya sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaade maxamed cabdilaahi farmaajo waa ay wehelinayaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan baashe yuusuf axmed guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish wasiirka maaliyadda mudane cabdiraxmaan ducaale bayle guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali cabdi wardheere cali jaab ku jira iyo agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada mudane cabdinuur maxamed axmed farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka si toos ay ula socday dhegaysiga xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda ICJ ay ka soo saartay kiiska dacwadda badda sawiro filla soomaali lagu daawacay ayaa la arkayay madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo iyo tiimkiisa oo boor weyn oo xadka soomaaliya iyo kenya ee badda ahay halkaasi isku tilmaamaya ayagoo halkaasi isku marxabeeyey halka raisul wasaare maxamed xuseen roobli iyo tiimkiisa ay si toosa u daawanayeen isla markaasina halkaasi ku dabaaldegeen asigoona ummadda soomaaliyeed roble hambalyo u soo diray si kastaba ha ahaatee khudbaddii madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa waxa uu yidhi ummadda soomaaliyeed waa in ay midoobaan waa sax ummadda soomaaliyeed waa in ay midoobaan laakiin ninkii raisul wasaarihiisa oo ka saxsan la heshiin waayey ayaa ummadda soomaaliyeed baa ku soo diray fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya taliyihii nabadsugidda dainiil iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa oo qara xooggan lagu dilay wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax ka dhacay gudaha degmada dainiil ee gobolka banaadir kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxa ayaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday gaari cabdibilo ahi uu la socday taliyaha nabadsugidda dainiil cabdishakuur raage cabdiyare iyo askar uu watay ilo wareedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkani qaraxa ahi ay ku dhinteen taliyaha iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa gaarka ahi kadib markii ay miinadu haleeshay gaarigooda gebi ahaanba u burburay sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xilligaasi taliyaha nabadsugidda dainiile cabdiyare iyo ciidankiisa la socday ay howlgal amni xaqiijin ahay ka wadeen duleedka magaaladaasi dhinaca kale kooxda ururka al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi waxaana ay shaacisay inay ku qaarijisay taliyihii nabadsugidda dainiile oo bartilmaameed u ahaa iyo sidoo kale 11 askari oo ka mid ahaa ciidamada ilaaladiisa ahay sida ay hadalka u dhigeen weli ma jirto wax hadal rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi ay waxyeelada ka soo gaartay ciidamada ammaanka weerarkani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor guddoomiyaha maamulka dainiile maxamed abuukar jacfar oo wacad ku maray inuu la dagaalami doono kana hortagi doono kooxaha falalka ammaan darrida ahay ka geysta deegaanada hoos yimaada degmada dainiile qaraxani ayaa ka qayb noqonaya falal ammaan darri ahi oo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay gudaha caasimadda muqdisho kuwaasi oo isugu jiray qaraxyo iyo dilal qorshaysan intaba si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa ku faantay in taliyihii nabadsugidda ay qaybta dainiile gebi ahaanba iyo 11 askari halkaasi ku qaarijiyeen ujeeddada ka dambaysa ay ahayd inay ugu gool xeerto inaan dib ula soo noqonno dacwadda badda cadaadis awgiis kadib markii ay kenya ku guul daraysatay cadaadiskaas waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku samayso qarnimada hoggaanka dowladda kenya waxay geliyeen maal iyo waqti badan in siyaasad ahaan nala go'doomiyo oo dowladaha dariska ah iyo guud ahaan qaaradda afrika iyo beesha caalamkaba ay naga gudbiyaan sawiro been abuur ah oo aad iyo aad u foolxun sawirkaas oo dhaawac iyo baxdilba ku ahaa sumcadda dowladdeenna soo kabanaysa fariimahaas khaldan oo lagu baahiyey wargeysyada caalamka
iyo kuwa gudaha ee Kenya oo lagu beegsanay shakhsiyan madaxda dawladda si sumcadooda loo dhaawaco hoggaanka dawladda Kenya waxay abaabul ciidan oo lid ku ah madaxbanaanida iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku fulisay duqeymo dhulka iyo cirka ah oo aan loo meeldeyn dhibaatadaas oo galaaftay naf iyo maalb muwaadiniin Soomaaliyeed oo Birmageed ah waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha laba dal Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka iyadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeena kadib markii ay olole xoogan ka bilaawday xarunta qaramada midoobay kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 2067 oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladeynayso habsami u socodka dacwada badda isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeena iyadoo ka dhex bilaawday ururada heer gobol heer qaaradeed iyo heer caalami ah hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeena annagoo u marayna dhabbaha cadaaladda iyo xaqsoorka ee dunida oo dhan ku mideysan tahay kadib markii aan ka dagaalagnay cadaadiskaas caalamiga ah wuxuu hoggaanka Kenya bilaabay inuu toos u fargeliyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyagoo afduubtay hannaanka doorashada Jubaland arrinkaas oo ay ka biyadiideen ama ay ka gelgasheen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan waxgaradka aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta deegaankaas waxaanu garowsanay in tallaabooyinkaas guracan ee ka dhanka ah madaxbanaanida Soomaaliya ay u qaateen madaxda Kenya si madaxda Soomaaliyeed ay u fuliyaan danahooda iyo damacooda ku wajahan boobka badda Soomaaliyeed iyaga oo marar badan si aan gabasho lahayn noogu xaqiijiyay inay si buuxda noogala shaqayn doonaan ama noogala shaqaynayaan hagaajinta xiriirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubaland haddii aan ka tanaasulno dacwada badda shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin waxaan u dhaarannay inaan ilaalinno ammaanada aan u qaadnay shacabka Soomaaliyeed damiirkeena marnaba nama siinayo inaan dhaxalka jiilasha soo socda ku bedelno dana shakhsi ah ama dana siyaasadeed ama mid dhaqaale iyo mid kursi oo madaxweynadkiisa uu kooban yahay waxaanu door bidnay inaan marnaba aynan qaadan gunnimo dharag leh aanu ka dooranno gobonimo gaajo leh talaabo kasta oo aan qaadnay iyo go'aan kasta oo aan gaarnay waxaa halbeeg u ahaa ilaalinta qabka Soomaaliyeed qarnimada Soomaaliyeed midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka dadka iyo dalka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaa maragma doonta ah in cadaadiska iyo fargelinta qaawan ee hoggaanka Kenya aysan ku koobnayn dowlad goboleedyada dalka oo kaliya balse waxa ay marar badan si bareer ah isugu dayeen inay khilaafaad ka dhex abuuraan hoggaanka dalka dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah waxay cadeynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sareynta sharciga caalamiga ah
أين إسكا إلودو دمع إيدا كوساليسان مرن حبابينتا يبور إسكو قارينتا تاسو بدل كيدانا أي قو آنكا محكمدو او أركتو فرصد لغو حوجين كارو حريرك لبادا دل إيا إسكاشيغا لبادا شعب إي درسكا سوماليا إني كي درس لنغطو مدوران إي الله أودله أيا قدري وان إسكو قصبرنا إنا النباد إيا درس وناك كودا نولانو سوماليا تاس أيه كتاميسي ولقيدنا كقونايد حدا نسود وينيسا شعبك كي وشعب وناكسن ونباد جعل وحان رجيننا هقان كودا إني مودنان تسيان سيدي قبلكو ونقول لها ميل نبدون أو برواقع شعيبتي سنة أي سيوة الجرة وبعد قوبان مستقبل وناكسن يبرواق صورا لودية ما دام محكمة عدالة دونك أي قوان من المرأة كسو صارتي قد يدي حدون تأو أحيد خلافك لبدل وحيد ولد فدرك صوماليا أي حجنيسة أما تكينيسة نبات كوضا نوراشها إيو وحوضا قبسيقة لبدل إيو لبدل يدو ميل لوغسو وذي جيسان كارو أما لوغسو وذي جيسان أيو أرقى قحسيدة دولانك كوة حسلوني ده إيو أمنيك قولك شعبك صوماليات إشرفت له مدنيال يمروين وحان وغمه العلنية رمان دادك صوماليات سيدي جيسين مده إيا حقر لأنت لهيد أي أقرب ستاقين دولد دودة مددي أي سعوتي دعوده يغو آن أكالحرين دفاعه قد يدان قوشاني ماها مد أسوهيتي إدقارة مانكال لها محافظ إيوه معارض مانها لبن أي ليهين شخصيات كوبان بلسيوا قول كدحيسة دمان أمد الصوماليات ملكست إجوغان وانا قول نحل ريب ونقون دونتا جيلك صو صعودة وحان ربا إنان فرصدان قاليقا أن وقفا إيديستو إنان كدير هقليو سياسيين تا والاهن آه إنا يموجيان مدنمو اسكو دوبني يو إنسي وذي جرأة لوغا شقييو إلالين تا تناها قود إيا قارن كيني ليه أناغو أميل اسكو ديجينا تناها شخصيقا آه إيوه أركتيدة كالدوان إي آن كاللنهي سياسة سوماليا هقو ليستو سوماليا هوارتو وبالله التوفيق دقايستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتة دالك.